xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland telefishinka star kula hadlayay magaalada hargeysa isagoo xildhibaanku ka mid ahaa xubna madaxweynaha somaliland oo raacay dalka isu tagay imaaraadka carabta waxaanu xildhibaanku ka warbixiyey xaaladda ugu dambeeyay madaxweynaha somaliland isagoo tilmaamay inuu wata hawlihiisa shaqo dhowaana uu ku soo laaban doono dalka xildhibaanku arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi adeer waa kun waan ka soo noqday xaddii dhowey baan ka soo noqday madaxweynuhu caafimaad qabay caamaladii yar oo abadnegaska qabsanka ayaa lagu sameeyey habeenii maalin waktigu jiray wuu ka soo baxay laba cisha dhaweedna poliisku lagu yidhaahiyey waxaas uu ducaadiyey ilaahay dadkii kusoo ducayna bay lahaa qaabalada aad u aad iyo aad u wanaagsan yahay imika waxaan ka qaymi isagoo shaqadiisii maalmeedka rutiin dheegii isagoo wataa ayaan qaymi imikana dubay u jooga si dhaqsaabu inoogu iman doonaa isagoo caafimaad qabay ilaahay ku barinay xildhibaan nacnac ayaa markii ugu horreysay ka hadlayay xubno ka wada tirsan xukuumadda somalilan oo khilaaf ka dhexeeyo isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan waa qalad weyn laga joogaa madaxweynuhu dahadigu shaquu tegi karaa umaddaas wuxuu soo bandhigaa dhanka kale xildhibaanku wuxuu soo dhaweeyey doorashadii golaha wakiilada somaliland ee lagu doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golahaasi labaad waxaan leenahay dee hadii wakii guddoomiyinta xajka tagay wakiilii soo fariyey iyo tii guddoomiyaha ee nasku haysanay waa guul tanna si fiican baan u kala taasina waa guul marka waxaan tusisaa bs soomaaliyan oo bislaatay siyaasadda oo aan waxba isku qaban karin. Ugu dambeyntiina xildhibaanku wuxuu sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan dhismayaal wadooyin kala duwan isagoo dadka deegaanka wadooyinkaas ay dhisayaana fariimo u diray waxaanu yidhi xildhibaanku arrimihii khayriga adeer waxaan oo aan sheegayaa ugu boodsan oon dawaysiiska siinayaa dadka degan xaafadda maxamed dhagax especially wadada imika aadna hospital hormarta ciidda dabeed baa la bilaabaya waxaan ogeysiinaynaa inay ka durkaan wadada waa la bilaabayaa wadada ilaa jaamacadda la wadayaa markaa wadada ha ka durkeen baan leenahay imika ogeysiis waa ogeysiis imika ciidda dabeed baa la bilaabayaa ka kacba leenu halkaa ka durka baan leenahay ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.